بسم الله الرحمن الرحيم dhammaan saaxiibayaal soo dhawaada meel walba aad joogtiin rabadaan wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay sida caadigeed waxaa noo soo socday taxaana aan ku baranaynay suuqa sarifka lacagaha qalaad dhawaanahan inta lagu guda jiro bisha ramadaankana waxaan diyaarinaa 10 goos ah kuwaasi oo aan ugu talagalnay in dadka jecel barashada suuqan sarifka lacagaha qalaad ee forex ay ka caawiso indho badanna ay u noqoto caawana hadduu ilaahay yidhaahdo waxaan sidoo kale idiin soo wadnaa cashir kale oo aad u xiiso badan oo ah sida loo taxliiliyo suuqan forexka ka hor inta aadan wax trade ah gelin sababtoo ah qof walba oo raba inuu suuqan ka shaqaysto waxa uu u baahan yahay wadooyin la raba in uu maro qasabna ay tahay si uu u ogaado tradeka uu geli doono ama booska cusub ee uu furan doono xaalad noocee ah ayuu kala kulmi doonaa sida caadiga ma jirto suuqan marka la joogo wax boqolkiiba boqol la dhaho oo lagu guuleysanayo laakiin just waa wax aad soo taxliilisay boqolkiiba 90 ilaa 85na aad hubtid jihada suuqaasi uu aadi doono buy ama sell waxa ay noqoto si markaan iskula ogaano hadduu allah wada la yiraahdo waxaan rabnaa in aan idinla wadaago sida marka aan aniga suuqa taxliilinayo ama aan rabo in aan trade qaato wadooyinka ugu horeeya ama waxyaabaha ugu horeeya ee aan suubiyo okay marka hore waxaad tagtaa google-ka tag soo kacso trading view-gaaga ama meesha dhan ee aan lacagta ku taxliilino noocyada loo taxliiliyo suuqa waa ka soo sheekeynay waa laba nooca koowaad oo ah technical analysis qaab farsamo ahaan in aad lacagtii u taxliilisid iyo nooca labaad oo ah qaab fundamental analysis oo ah in la rabo in aad ogaatid lacagtaasi waddanka laga leeyahay iyo niyuusyada ka soo baxayaan iyo xaaladda ay ku sugan tahay dhaqaale ahaan iyo sidoo kaleetoba bangiyada waddankaasi laga leeyahay lacagta ribada ama dulsaarka loo yaqaano xaalad noocee ah ayay ku sugan tahay okay marka ugu horeysa waxaan ku bilaabaynaa marka qaybta technical analysis-ka waxaad tagtaa website-ka caadiyan aan mar walba ka trade gareyno trading view-ga si aan uga soo qaadano fikrado ku saabsan xaaladda markaasi lacagta ay ku sugan tahay okay waxaan tagaa qaybta marka chartska si aan u ogaado ama aan u fiiriyo lacagta markaasi aniga aan rabo ee aan ka trade gareynayo okay tusaale waxaan usoo qaadanaynaa marka lacagta euro iyo lacagta dollarka maraykanka ah sidii caadiga aan ka soo sheekeynay waxyaabahan hortaada ka muuqda waxaa loo yaqaanaa waa candle stick ama shumacyada suuqa oo kuu matalaya markaas lacagta adiga aad rabtid in aad ka ganacsatid kuna siinaya fariin ah xaaladda ay ku sugan tahay lacagtaasi ma lacag layska gadayaa mise waa lacag la gadanayo okay intaasna way fududahay in aad fahmi kartiin ayaan rajeynayaa ugu horey marka waxaan u baahanahay in aan ogaado jihada guud ee suuqaasi ama lacagta aan rabo in aan ka trade gareeyo waxaan kusoo darsanaa indicatorska qaybta aan hore ugu soo sheekeynay bahdeena halbeeg SOS waxaan isticmaalnaa nooc loo yaqaano EWO oo ah nooc aan kaga shidaal qaadano xaaladda markaasi lacagta ay ku sugan tahay si aan u ogaano jihada lacagtaasi ay tahay buy ama sell okay markaad ku soo darsatid EWO-gaaga waxaad ogaanaysaa lacagta xaaladeeda ugu badan ay ku sugan tahay euro iyo dollarka waa uptrend ama lacag jiha kor u socota inkastoo dadka qaar ay isticmaalaan EMA-ga ama SMA oo ah moving average ama exponential moving average laakiin iyada laftirkeeduna waa isticmaali kartaa oo keliya waxaa muhiim ah qofka in uu yaqaano noocyada iyo qaabka uu shaqeeyo okay intaas markaan suubino waxaan tegaynaa sidii caadiga ahayd horse grid lineskaas hortaada ka muuqda ku dhufo kadib waxaad tagtaa kalarka dhigo xariijimaha kuu soo bixi doona kalar alla kalarka adiga aad jeceshahay intaas marka aad samaysid okay dheh waxaan suubinaynaa marka waa soo dhaweysanaynaa oo waxaan rabnaa in aan ogaano xaaladda ama meesha ugu badan ee uu dagaalka suuqa ka socdo si aan ula jaan qaadno xaaladda markaasi jirto kadib xariijintaadii soo qaado aad supportiga iyo resistancega ku dhiganaysay dhigo marka meelaha dagaalka ugu weyn uu ka socdo adoo si fiican ila soconaya muuqaalkan inta uu socdo waxyaabaha aan sameynayana iga daba sameynaya hadduu ilaahay yidhaahdo good intaas markii aan suubiyo waxaa ii hartay xariijin kale oo saddexaad
xariijinta saddexaad marka aan dhigto kadib settingka ayaan ku noqonayaa kalarkii hore uu ii ahay ayaan ku ceshanaa intaas markii aan suubiyo inta aanan ka bixin settingka waxaan sidoo kaleeto soo dooranaa session breaker si aan u ogaado maalintaasi xaaladda maalinta hadda aan ku jiro maalintii ka horreysay xaalad noocee ah ayaa suuqii ugu dambeeyey uu ku xirmay meeshii ugu saraysana markaasi intee ayay ahayd ee uu gaaray good inta ayaa imaanaysaa oo meesha ugu sareysa ayaad ku dhufanaysaa kadibna waxaad soo qaadataa xariijintaada kaleeto meeshii ugu hooseysay ee uu gaaray ayaad tegaysaa intaas markaa samaysid marka waxaa haysataa saldhigaadii ugu horreeyey ee aad dagaalkaaga ka geli lahayd good lacagtaa shalay intaa lagu xiray meesha ugu sareysa ay gaartayna waa meeshan sare haddii aad fiirisid suuqa hadda meesha uu maraayo waxa uu taagan yahay meeshii shalay ugu sareysay uu gaaray ayuu si support ahaan ugu soo dhacay waxayna u badan tahay in meeshan laga celin doono lacagtan haddii marka aan taxliilinteeda sii wato maadaama aan subsaday marka eriyooyin laisku haleyn karo waxaan ku noqonaa settingka oo waxaan iska qaadaa session breaker si shaashadu ay igu noqoto nadiif okay intaa markaan haysto marka ee aan ogahay suuqa meesha ugu badan ee laga celceliyey uu dagaalka ugu badan ka dhacay kadibna aan soo sawirtay meeshii ugu dambeysay shalay ee uu gaaray iyo meeshii ugu sareysay aan ku noqdo hal mar settingka si aad u fahantaan waxaan ka bedelaa kalarada shalay meeshii ugu sareysay oo uu gaaray si aan uga fahno meesha ka baxsan ee uu dagaalka uu ka socdo good intaas markii aan suubiyo kadib session breaki ayaan iska bixinayaa oo waxaan kusoo noqonaa shaashadayda caadiga ahayd good hadda markaan fiiriyo suuqan markaan xaalad waxa uu ku sugan yahay meeshii shalay ugu dambeysay ee uu gaaray ugu sareysay ayaa si support ahaan ugu soo laabtay fursadda ugu badan ee ka dhici kartana waa fursad buy ah okay intaas markaan haysto marka ee aan soo qiimeeyey walow loo baahan yahay qofka haddii uu yaqaano Elliott Waveska iyo mawjadaha suuqa ama dhaqaaqyada suuqa uu samaysto xaalad noocee ah ayay markaasi ku sugan tahayna aad ayay u sii fiican tahay laakiin maadaama qofka marka uu bilowga uu yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee la rabo ayaan idinla wadaagayaa si inta dambana aad istaraatiijiyadiina kaleeto ugu darsataan hadduu ilaah yidhaahdo good intaas markaad samaysid waa inta ugu horeysa ee loo baahan yahay technical analysiskaaga kadib waxaad tagtaa browserkaaga ku dhufo google-ka oo waxaad soo doorataa websiteka inta badan aan isticmaalno ee loo yaqaano investing.com okay investing markaad saan u imaatid kadib waxaad tagtaa qaybtaas marketsta ay ku qoran tahay adigoo dooranaya currencies lacagaha kadibna forex rate ku dhufo oo meeshan waxaa kaaga soo baxaya sidaad u jeedid lacagihii oo idil kadib lacagta aan rabnay waa dollarka iyo euroda labadaas lacagood ayaan ku dhufanaynaa si aan uga helno xog ama macluumaad markaasi ku saabsan lacagtan walow hadda ay tahay maalin ay jimca sii dhammaanayso oo beri dambe ay yihiin weekendi laakiin waxa muhiimka ah ee la rabo inuu qofka ogaado ayaa ah haddii aad rabtid inaad suuqan ka trade garaysid waddada iyo waxyaabaha la raba in aad samaysid si aad taxliilintaada ugu darsatid lacagta aad geli doontidna ay kugu noqoto lacag 80% ilaa 90% safe ah okay sidaa markuu u soo muuqdo qaybta waxaa ka muuqda waa ujeedaan waa general chart news and analysis iyo sidoo kaleeto technical iyo forum iyo brokerska qaybta aan rabno warka ugu horeyso waa qaybta technicalka oo daba socota trading viewgii aan hadda soo analyze garaysanay good marka aad sidaas u furtid marka waxaa kuu soo muuqanaysa shaashadan yar ay ku qoran tahay euro iyo USD qaybtan hoose waxaa kuu soo muuqanaya indicatorada inta ugu badan iyo xaaladda markaasi ay sheegayaan lacagtan ee ku saabsan euro iyo dollarka okay qaybtan sarena waxaa ku yaala waa Fibonacci iyo muxuu ahaa ii sheeg pivot pointska noocyada loo yaqaano iyo markaasi nambarada ay ku siinayaan iyo xaaladda suuqa markaasi uu ku sugan yahay good marka waxaan rabnaa saacadda ayuu hadda noo joogaa nus saac ayaan tegaynaa haddii aad fiirisid nus saac waxaa kuu muuqda waa in ay tahay euro iyo dollarka strong sell ama lacag si aad u weyn lasaga gadaayo good 15 ayaad tegaysaa
waa sel caadi ayay ku socotaa 5 daqiiqo waa iska natural ama normal halka daqiiqana waa sel okay marka waxay ku xiran tahay waqtiga adiga aad ku trade garaysid aniga sababtoo ah 15 daqiiqa igu yar wax ka sii yar kuma trade gareeyo 15 daqiiqo nus saac haddii aad ku trade garaysid ama saacad haddaad ku trade garaysid ama haddaad tahay qof day trade oo maalintii mar soo gala suuqa waxaad tegi kartaa 5 saac iyo wixii ka badan ama ugu badnaan dayliga okay intaas markaa samaysid waxaa soo xaqiiqsatay in ay lacagtan ay tahay strong sell 15 daqiiqana sell caadi 5 iyo 1 daqiiqana waxa ay noo sheegaan in ay tahay natural oo xaalad iska caadi ah haddii aan ku noqono trading view-ga sida aan sheegnay suuqan waxa uu noo taagan yahay area support ah oo meeshii shalay suuqa laga ugu dambeysay ee uu gaaray ayay noogu soo noqotay sababtoo hoos markaan ka fiirinayna waa resistance marka ay kor noogu soo dhacdo ay soo gaartay areadan waxa ay noqonaysaa waa support inaad saas u fahantiin ayaan rajaynayaa okay intaas marka aad suubisid marka waxaa jira website aan isticmaalno groupkeena halbeeg oo loo yaqaano marketsmilk.babybibs.com kadib websitekaas ayaa dooranaysaa websiteka markaad dooratid wuxuu kaa caawinaa in uu ku siiyo macluumaad ku saabsan lacagta aad markaasi ka trade garaynaysid okay lacagta aan soo dooranay marka waxa ay ahayd euro iyo dollarka maraykanka sida aad u jeedaan 5% waa buy oo awoodeedii badneed ee selka ama buy buuxa nooma sheegayso good lacagta ayaan ku dhufanayaa si aan u ogaado xaaladeeda iyo waxyaabaha ay ku sugan tahay kadib waxaa ii soo baxay marka halkii maalin lacagtan meesha ugu badan ama dhinaca ugu badan ay jirto buy iyo sell marka la fiiriyo waa sell isbuucii sidoo kaleeto waa sell bisha waa sell ilaa laga soo gaaro sanad waa sell okay intaas markaad soo heshid macluumaadkaasi kadib waxaad ku soo noqonaysaa qaybtii lacagihii aad ka ogaan kartay isla sidoo kaleeto euro iyo USD waxaan usoo qaadanay just tusaale haddii aad ka trade garaysid lacagahan kaleeto ee majorka loo yaqaano ee lacagaha dollarka ku lamaanan waad fiirin kartaa oo xaalad walba markaasi lacagtaas ay ku sugan tahay ayaad ogaanaysaa sida hadda inta nooga muuqato lacagta New Zealand dollarka iyo lacagta US dollarka waa 87% wax ka badan waa buy taasoo micnaheeda noqonaysa in New Zealand dollarka iyo USD ay ka bannaan tahay fursad buy ah okay nambaradani waxaan kuu muuqda marka mar walba iyo daqiiqad walba waa la cusboonaysiiyaa oo waa la update gareeyaa haddii aad fiirisid meeshan hoose qaybtan hoose aan highlightka kuu saaray waa 8 bisha 5aad 2020 saacaddana waa 10:59 oo 5 saac habeenimo ayay ayaga u tahay laakiin aniga way ka duwan tahay saacadeeda GMT+2 markii loo fiiriyo okay intaas markaad soo heshid marka waxaa u baahan tahay lacagtii waxaa soo ogaatay euro iyo dollarka in ay tahay lacag iska dhexdhexaad ah oo aan ahayn buy buuxa ama sell buuxa good intaas markaad samayso waxaad tegaysaa marka google-kaaga ayaad browser cusub soo furanaysaa waxaad tagtaa forex factory oo ah meesha aan ka ogaano newsyada markaasi soo bixi kara sida caadiga hortiina ka muuqato hadda waa ujeedaan suuq furan ma lahan waa weekendi oo maalmaha nasashada ayaa lagu jiraa laakiin sida caadiga ah marka aad sidan u timaado websiteka waxaa kuu soo muuqan doona suuqa markaasi furan iyo halkan oo ay kaaga soo muuqan doonaan lacagaha markaasi newska uu ka yaalo tusaale sabtidii axadda waa ka boodaynaa waxaan tegaynaa isniintoo kale waxaa ugu soo horeysa marka lacagta New Zealand dollarka oo uu kasoo bixi doono news xilliga markii ay tahay 9 ama 3 saac 9 saac anaga markay noo tahay 3 galabnimo ayay noqonaysaa dhanka kale marka loo fiiriyo laakiin waqtigan 3 waa habeenimo 9 saac habeenimo ama 3 habeenimo ama saq dhexe iska leh ayay noqonaysaa okay marka waxaan soo ogaaday tusaale lacagta aan rabay euro iyo dollarka waxaba yaraatee news ah in uusan markaasi suuqa ka olin just waa tusaale laakiin marka aad rabtid in aad trade garaysid waa in aad hadda raacdaa wadadan aan kuu soo sheegay si aad trade-kaaga uga dhigtid 80% iyo wax ka badan wax la hubo oo suuqa khasaarihii kaa soo gaari lahaa oo u noqdo mid kooban
okay intaas markaa samaysid lacagihii aad soo ogaatid isla sidoo kale xataa investing.com waa ka ogaan kartaa lacagta newsyada ka yaala oo haddii hadda meesha dollarka iyo yuurada aan ka fiirinaya technicalka haddii aan ku dhufto qaybtan news analysiska waxaa ii soo baxaayo wax alla wixii news ee ku saabsan lacagta dollarka iyo maraykanka oo ilaa hoostan haddii aad fiirisid ayaad arki kartaa waana wax isla markaasi la update gareeyey 5 sac ka hor 8 sac ka hor 9 sac ka hore mid walba meeshan ayay diyaar kugu tahay mar walbana suuqan ogow isla socotaa taxliilin walboo la samaynayo farsamo ahaan ha noqoto ama ha noqoto mid fundamental oo dhaqaalaha iyo macluumaadka ku saabsan lacagtaas ha noqdo waa wax isla socdo haddii aad dhahdid technicalka ayaan ku ekaanaa kuma soconayso oo waxaa kugu soo bixi kara news lacagtaasi saameyn kara taas oo kugu keeni karta meeshii aad raadinaysa faa'iido in aad la kulantid khasaaro okay intaas markaad soo samaysid lacagtan aad soo ogaatid xaaladda ay ku sugan tahay kadib go'aankaaga ugu dambeeyey ayaad qaadanaysaa oo waxaad imaanaysaa trading viewga maadaama hadda anaga lacagtan ay noo joogto area korka ah support hoosna ka noqonaysa resistance haddii aad fiirisid suuqa meelahan dhowr mar ayaa laga celceliyey oo ilaa gadaal haddii aad usii noqotid waa meel area laisku haleyn karo oo suuqa marar badan laga celiya maadaama area adag ee tahay fursadda meeshaan nooga soo bixi karto marka aan qiyaasno ama taxliilinteena aan ku dabaqno waa fursad buy ah walow suuqa uu xiran yahay laakiin haddana fursadda noo soo buuqan kartaa waa fursad buy ah okay taasna waa ka soo sheekeennay haddii even uu soo jabsado meeshaan marka uu soo jabsado kadibna uuna siiyo wax loo yaqaano tusaale haddii saan uu usoo jabsado kaleeto kadibna uuna siiyo wixii aan u naqaanay bullbagga ee ah dib u noqoshada fursadda xigta aan sugayno suuqaasi waa in hoos loo soo daadiyaa oo ah fursad iyadana sel ah okay mar walba marka suuqa aad gelaysid waxa muhiim ah la rabo in aad iska fiirisid dhinacaada bidix meelaha kuugu dhow suuqa ee laga celin karo haddii suuqa eriyadan hadda uu marayo kale tusaale ahaan meeshaan hadda uu marayo kaleeto qaybtan haddii aan kuu calaamadiyo isla sidoo kaleeto qaybtan kaleeto ayadana iyo meel kaleeto waxaa jirta ayadana ka agdhow oo ku aadan oo eriyadan hadhow waxa ay noqon kartaa area adag oo ayadana support ama resistance ku noqon karto taasoo la rabo mar walba marka in aad iska fiirisid intaasna waxaan rajeynaya inaad wax badan ka fahanteen forex waxay u baahan tahay dulqaad iyo barasho iyo ku celcelin waxa aan raadinaynana waa lacag iyo sidii aan ku suubin lahayn dhaqaalaha iyo lacagtana sida caadiga ah waa wax loo dhibtooda waqti iyo juhdi la geliyana u baahan maamaha dhees ayaa jirta Roma laguma dhisin hal maalin oo haddii aad fiirisid lacagta mawduuceeda waa mawduuc aad iyo aad u weyn qof walba waxaa laga yaabaa dadka qaar inay nafsadooda halis u geliyaan si ay lacag u helaan qaarkood ay tuugo u noqdaan qaarkood ay naf dhan oo qof bini aadan ah ay u gooyaan si ay lacag ay u helaan marka waxaa loo baahan yahay adigana inaad xisaabtaada ku darsatid maadaama aad rabtid inaad dhaqaalo samaysid si fudud dhaqaalo laguma sameeyo oo hadal anaga aan isticmaalna ayaa jiro ama xikmad yaroo kooban oo dhehayso dhib walba guul laguma gaaro ee guul walba dhib ayaa lagu gaaraa intaasna inaad fahantiin ayaan rajeynayaa hadduu ilaah yidhaahdo qaybtan yaree kooban ee ku saabsan sida suuqa loo taxliiliyo intaas ayaan kusoo gabagabaynaa hadduu allah awoodu la yidhaahdo inta aan qayb dambe oo xigto ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh